wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafurtay kulan ku saabsan xiriirinta hay'adaha barnaamijyada dowladaha hoose oo ay ka soo qayb galaan dhammaan hay'adaha dowladda ee adeeg bixiyayaasha bulshada rayidka iyo maamulka dowladaha hoose. Kulankan oo ay wasaarad walba ku soo bandhigaysay waxqabadkeedii ku aadan saddexda bilood ee la soo dhaafay, qorshayaasha ugu degsan saddexda bilood ee soo socda, iyo caqabadaha lala kulmay iyo tala soo jeedin ku aadan adeegyada bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Aadan Faarax Gaaran, oo ka warbixiyay shaqada wasaaraddu ay soo qabatay saddexda bilood ee la soo dhaafay iyo sida ay wasaaraddu uga go'an tahay in ay bulshadeeda si hufan u adeegto. Waxaan ka shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid a maaliyadyada noo dejisan inaan dhismo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaantood, dulwaa hoose inaan dhisno, golaha deegaanka inaan maaratay aan u samayno, shaqaalaha dowladaha hoose inaan u tababarno u tayayno, wixii shuruuc ama habraacyo ah inaan u dejinno shaqadeena ayaa intaas. Marka waxaan ka qabanay sanadkan khaasatan saddexda bilood ugu dambeysay ayaan soo bandhigi doonaa, oo halwadeenada kala duwan oo ka shaqeeya dhinacyo kala duwan ayaa noo soo bandhigi doona. Marka waxaan idinku codsanaynaa inaad nala joogtaan ilaa iyo magaranaysaan aan ka dhamaystirayn. Wasaaradda arrimaha gudaha sanadkan waxay dardar gelisay xaqiiqdii in aan laba degmo ayaan ka shaqaynaynaa, nooma saamixin caqabada jira awoodeed inaan degmooyin kala tagno, degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo. Walow Kismaayo weli aan loo dhisin gola deegaan, laakiin haddana waxay ka mid tahay 11 degmo ee Soomaaliya ee sanadkan mashaariicda dowladaha hoose laga fulinayo. Marka agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo da'da tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Cusmaan Siyaax, oo isna soo bandhigay qorshaha heerka waxbarasho ee Jubbaland. Waxaan ka jawaabayna marka la sameeyey inaan daadajin waxbarashada, waxaan si degdeg u dhisnay saddex bilood ugu dambeysay saddex iskuul Afmadow iyo Afmadow ah, iyo labo dhoobli aan ka dhisnay, weli aan la xarag jirin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee la sameeyay degmooyinka, iskuulada sidii loo furi lahaa, macalimiinta iyo shaqaalaha dhammaan dowladda laga rabaa. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxay sameeyeen in iskuulka la dhiso, baahiyo laga jaro iskuul la dhiso, waana qaabeynaynaa si degdeg ah. Macalimiinta laakiin waxaa laga rabaa dadka deegaanka, waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland macalimiinta inay kafaalo qaadaan. ugu dambeynta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland maxamed maxamuud maxamed oo daafuray kulanka ayaa ku nuucnuucsaday qaabka loo daadejinayo adeegyada bulshada iyo sidii loo sameyn lahaa maamulka dowladaha hoose. Bulshadii oo kala fogaatay serviskii oo adkaaday in dowladda dhexe uu soo dhaafi waayo oo ilaa hoose gaari waayo, waxaan qaadanay nidaam federaalism ah oo ujeedadiisu tahay in serviskii la daadejiyo oo heer maamul goboleed la keeno, kadibna heer dowlad hoose la geeyo. Serviskaas la rabo inaan qabano dhinac marka laga eego servis hadda bilow ah oo bilow ka ah burburkiina soo gaaray 30 sano oo dowladdu ay gabtay serviski ay u haysay bulshada, caawimaad badan iyo kabid ayna siinayeen gacmo shisheeye oo international community-ga. Yaa waxaan rabnaa hadda in serviskaasi, maadaama nabadan helnay, system aan dhisanay, weli bilow ha ahaado, laakiin sidii aan ore wareegi lahayn waanu noqon lahayn dad serviskooda iyagu bulshada gaarsiiya. Hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, in caafimaadku mas-uuliyaddiisa iyo oversight-kiisa kor ay lahaato wasaaradda, serviskii bulshada ay gaarsiiso dowladda ha ilaa dowlad goboleed ilaa ay ka gaarto gudoomiyaha degmada Kismaayo, in lagala xisaabtamo waxbarashada degmada, caafimaadka degmada, biyihii, amnigii, ilaa iyo serviskii hoose ee sanitationka magaalada nadaafadeeda mas-uuliyaddeeda uu qaado lagalana xisaabtamo. Cabdilcagriya, warbaahinta Dalsan, Kismaayo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next.
kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.